هلو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأمام الصومالي وأنا دي سلامي ملكستو وقت شوكتين صحابتي دي يوتيوب أدي آد أيان دي سلامي سودو هاد الدنيا دا انت آد نوشاهي معاني كستا وحياه بضن أياد لكل ميسا شاكا أيا ربعينا ندي لو داقو هذا عجيب واحد يا ربا إنا نذل وذاقو وكذا علي ذلك كان كندا لبقى بحط أيا اللي سلك أيا كبر بالله كورس عرور بيرش مركا هاي سطور عرورة وشان إيه اللي قرت أيا كبر كله اللي قدبه كورس قبل دينا دور عراي ريش لبدا قبل وطبا وحيدة قيهين دل كان كندا مقالا كطال ايه ودد قيهين يابو اسكاب اغمية نمونا اكسن ومسولة ولبدا با المهي سكر صدا ايه قبا او شقيستا ومحيي هيتوي وقت بدن ودمدن جوغيوني شقيستا قبا أوهو ننكا بالود مالي حمان مالي عيب كالا مالي بالود يسواد مرقور قرس قبله وإسكان نبض قبا ونم عيسان قبله ويني يلما هذي يكوي يريرا يهو يضاد رير كيو بلاي كتشري وعادو نم عيسان وعاد لو يسكو فهمي markay muddo la joogay tiirana dhowr caruur dhashay ayaa balna erin madayo nina caadadii ma baajiye niki gabadh kale hadana isku rar gabadhii kale markuu kursaday ayuu halka labadoodii ba intuu ka fogaaday ayuu gabadhiisi magaala di magaala u dhaw ku arooso aroos ku galay oo gabadhii kale ku arooso warne oo halkaad jirta naan waan aroosay macal salaama ku yiri ilmeen haysta yaa bas naaniga haytoo daba gelinine haddaad masaarif rabtiina i weydii wataa masaarif tiinina waad haysatay aroos baan ku jiraaye hawada iga baxa ayaa gabdhihii lagu yiri surprise ayaa gabdhihii ku noqoto yaa hadaba masayrkii ku dhuftay oo masayrka waxyaal baliga sheeka yaa masayrkii ku dhuftay oo masayrkii waxyaalay labadii gabdhood ma gabadhii horaad u malaynaysaa min weynti mise mid yarada baad u malaynaysaa gabadhii ahayd min weynti gabadhii yarayd bay u yaarta waxay ku tiri ninkana waa shaqadiis waxaan horaan baa uu sameeyey adigoo ku gursada inaadeer irsaaqadna inagala ma talagay waxna inaga ma dhacaya hawshiyani ilmeena yaanay naga dayacmine aanu wadan yaradii urna waa ilaahayd oo walacba yahay masayrkiiba cerkaa isku sharee cuntadii bay ka tagto fikr iyo isla hadal ayaa ilaahay u keen aada bay u yaabto gabadhii weyneyd waxay ku mashquushay gabadha inay dejiso inay waaniso inay u caqli celiso waxay tiri walaalo stitch ninkan anigaba hortaado iqabay ana awlaada faraha badan baa layda sii adiguna maanta awlaadana alla kaasi maanta waa namcaysana biilna inaga ma go-ayo dhibna ina ma haysto caruurteennana alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin qaar waaweyn baa ku jira we are here for you maxaa ninkaas
asaga leh soo noqnoqonaya hadduu naa guursadana waxba ma qaadaya iska dhaaf. Gabadhi yarayd masayrkii wuxuu ku riday dhiig la-aan isbitaalka loola carar, waxaa lagu shubay faleebooyin baa lagu xira. Way isku buuqda, way isla hadasha, cuntadii bay ka go'd, hurdadii bay ka go'd. Gabadhii muwinta ahayd aada waxay isugu mashquulisay, labada gabdhood saaxiib bay noqdeen, aada bay isugu dhowaadeen. Inay gabadhii u caqli celiso maadaama ay ka weyn tahay, oy waadna aniguba waxay ku tari adaa layla kaa guursaday, waraagaa iska fayoobay. Gabadha layna la guursadana waxba inagala matagaysa, stitch shaydaanka iska nar. Markaad uur leedahayna waxyaabahaas oo kaleeto dhibkooday leeyihin. Marka dadka qaarkiis waxay u malaynayaan haddii laysla guursado, ninku haddaanu noloshaada waxba u dhimin, haddaad adigu horaan lasoo guursatay masayr wuu imanayaa. Dadka qaar baa laga yaaba inay xanaaqaan ay yidhaahdaan seed u masayri kartaa adigaba waata gabadhii shalay ninkeeda aad la guursatay kaama masayrin, oo waatan adiga ku waaninaysa, oo waatan ku garab taagan, oo caruurteeda iyada ku garab taagan, sidee adiga aad uma sayrto? Dumarka qaar badan inay yidhaahdaan baa laga yaabaa. Sida u badan miyarada waa la eedeeyaa, miyaraduna qaladka ma lahane. Waxaa guurguursada oo gabdhaha raadsada oo qarashkiisa ku bixiya oo aroosa waa ragga. Rag waa iyagaa guursada, ilaahay baana u baneeyey. Oo ninku hadduu damco, anigu ninkan oo kale maba eedaynayaba. Ninka reerkiisa bisha ee caruurtiisa korsanaya ee dhaqaalo iyo nolol iyo guri aanad waxba ka maqnayn. Waxaa gabadha ay aada uga yaabto show intan uuna aroosanin ayuu guri cusub labadoodaba guriga ka bedelo guryo cusub u dhiga oo dahab u qado. Iyagu ma fahamsana, waxay u malaynayaan inuu iskaga garto intuu labadiiba jiifkii ka bedelay oo fadhigii ka bedelay ayuu labadoodaba midbiiba saddexaba u keen show. Masayr tirki ayuu gabdhaha usii qadimaya, warna ku aqle badana. Marka kaasi waaba nin wanaagsan, ninkii masayr tirbixinaya, ninkii masayr tirbixinaya ooba garanaya gabdhaha masayr tarsi, ooba garanaya ilmihiisa biilanaya, oo ku filan labadii seexaas intuu ku filnaaday mid saddexaadna ku darsada, waa waxaan la heli karin. Qaarba iyagoon shalay siinayno iyadu ordaysa lacagteeda intay ka qaataan, haddana naaga kale ku aroosa oy dhacday wax badan ay dhacday iyagoon kuwooday hore ku filnayne iyada atuyooyinkeeda iyo waxay shaqaysatay waxay cayrosiisa ka qaato. Marka gabadhahaas ayaan arrinkeeda gabdhahaasaan rabaa inaan arrin siiyo, marka uun anigu tala fikradayda aan ka dhiibto. Horta gabadhow marwada ugu weyn waxaan lahay allaha ku sharaf. Gabadha sidaa samayn karta ma taqaanaa, waa gabar aad u aqli badan. Gabadhaa waxay fiirisay ninkaa waxa ay ka faa'iida iyo wuxuu kala tegay. Waxaa usoo baxday caruur fara badan bay haysataa, inay caruur ayada ilaahay caruurteeda ay haysato, inay gurigeeda haysato, inuu bilki weli siinayo, wixii kaloo alla siiyaana inay u dheeriyiin, anuu waxba kala tegin. Ee isagun keligiis uu baxay ayay gabadhaasi ku fakarto. Gabadhii kale male markii lala guursaday gabadhii uur yeelatay ilma dhashayna, gabadhii waxay u aragtay hadday gabadhan ximiso ama ay fogeyso inay ilmaheeda ilmaha la dhashay ay fogeyneyso. Oo dee dadku meesha mar hadday cawlaad u timaada ilmahaaga ilmaha la dhashay waa ilmahaaga oo kale, waa ilmaheeda walaalkiis, ma fogeyn kartid, wayse kaama jabiya, waa cunugaagi, dhib la-aan baa dhashay. Aakhirna isma hurayaan adiga iyo ilmahaagu waa walaalo. Gabadhaa weyn waa naag marwa ah oo caqli badan oo degan. Ilaahay baa caqliga, qofka caqliga badani wuu xisaabtamaa.
رج يا دمر جور فائدة دوين الله جهلا وأولاد قبلي أنت أنا أنجورسن أما أنا أولاد دلين أيون بعثا كران كرت سبيش اللي قبلا أنا رج وابقر صداني قبلو إلما أنا الآن سيدا هو يدو أنا هو يلا كورما أحب كم ورما سيدا عدريم يسمر كات إلما أتشاء أدركت دبت صارت سنة ماتشبا وفيلن الدنيا دا قف كستو صار حتى هو يضا هي عبها آدم الدريمين إلهي أوديس آدم بوارك كاسو كيمدا آدم وحدة هاي مونا عرقي أصغو وحدة هاي بسو عرق فيلنك هو يضا قبل الدريم تمركي منو جيادة عرقتو سميس دادواي جا عيلك يا محبة دا إلهي وقلي دادواي فاشا او نقدان او يو نقدان او يو نقدان oo iyadoo foosho sakaraad iyo sabtaay oo xanuunka inta leh ay ugu noqdaan xanuunka markaad ilmahaaga aragto wad ilmaamaysa saa kugu qosla xataa markuu dhasho ilmaha markuu dhasho sidee wax riyoonaya isagoo riyoonaya markuu yar yahay ayuu qosla waxa arkaysa cunugii horda saas bahay marmarna uu yahay markay feeling aad dareemaysid ما أضواي قبر كستا فرحادة دي هبي نسكادو نمارا هاو ما جماني يا هايسو تقبر دي الله سينا يا قبر دان الله سينا إلهي هاسي أي كندوليد أينا قبر دو واحين إلا أي إرماي الشي أي أركتو أن مركا حتى ديكو سقيران ويقو يرركان تان استيل قلبي قاقي كسورين مركا الحاسو ستا فات فرحيسا محاند ليدا يرتشو inaad maalin adduunkan waa maalma lama joogay inaad kulmaysaan marka gabdhaha soomaaliyeed ayaan rabaa inaan si fiican iyo gabadhaas miyarada aba inaan weyneyo rag inuu isla guursado maanta ma bilaaban aabahaba inuu horaan hooyadaa lasoo guursadaa dhici karto laakiin aqligaagu ha shaqeeyo xisaabta guur adduunyada waxa ugu qaalisan ee guurka laga faa'iida waa awlaad ilaahay subxaana wa tacaali hadduu awlaad ku sii ninku hadduu guursado raggu weligii soo horay guursanayeen haddana kan ka horna waa guursadan kadibna waa guursanaya laakiin intaad ma sarto maskaxdaada ha gabin intaad ma sarto caafimaadkaaga ha waay intaad ma sarto ha weynin caruurtaada yuna waxaad samaysid waqti aad u fara badan maaniga adigu mar balba safar iyo waxba ku maqnaa jiray hadda xataa waa maqay naag buu guursaday naag buu yaalay naag buu yiri naag buu lahadlay naag buu raacay naag baa kana nagtaasna wageliya nagtaasna kawaa bixiyo hadduu guursanayo iyo hadduuna guursanayn shaqadayda ma aha aniga olredi naftayda iyo noloshayda waa ka faa'iidi فإذا أدو فربطن وانا الصوح السابين كان ما كيحلا فإذا ديدينا وهايستا هدو بحاسة كليغي صابحي هدو يما دانا سايم أنا وحان للاي يعني ما دي اللي سيفا وهايستا وحان اسكوا علي عاف مدك اساقا قاضية انكو اساقا هدو قرصة الرقو اياقا قرصة اياقا قرصة قبلو اياتكم الهان قبلها قاركوت قبل الله قرصة عايا قبل الله قرصة اياديا gabadha la guursaday dhan qomaayo naag xun halkaan joogta ayadaas sababta ayadaa tiray gabdhahaaf lagaadeen dumarku iyaga isku xoog badan gabadhahaaf lagaadeen ninkaagu asagaa guursaday asagaa gabadhan suwaadiga ku shukaansaday u shukaansaday ma garat asagaa nikaxsado qabirtu yiri suwaadiga ku shukaansaday baana u shukaansaday ma garat waay gabadhaadu eedaynaysaa waayaad gabadhow koraysaa haaf lagaadeen marnaba gabar walaashaayo muslimada soomaaliya haaf lagaadeen كسوت نايكتا مسيرتا أما إسخود حيا عدا واقباران مركه هر إسكو تش واقباران نفتا يدا مركه هر برمتا وشي وفكان وابني آدن أساقو ناقب هدوه كورسدي كدمنا وكورسانا هدوه آدقا كوات كتاينا inuu guursado way dhici kartaa adigu laakiin
ما يسكو تشط نكان مصاريف يو على بابو بحنا ياي شن المدان هاي سنبون تيري أرسل تنتك قاتو كوكو ستعناو قابردو مركا أيدن تيدا بيسي كوتاك وي أوبات كيادا كور سانيس وي شقاي سانيس وي قرو كيادا نديف سانيس وي يدو لقالة يهرو مر يبسنس يقناسي قرو كان ياري ينكن أدون كوا كوني نكن ياري قرو كان أدون كوا كوني أدون كاوين إنا كفكرت ود قرقة قد هذه سمسك على هذا مال كف أي كف كرت وضدك وحلا ما من نقط وضدك وحلا قيب صت وعاد شقي صت وعاد هرو مرجعت ود كف كرت إلما هو سد كان عادك عادلة ود كف كرت وضد كاجا سد هذه كبر لا ود كف كرت غير كاس ده وحط بعض إن هذا وحط على الله ود كفر صت كف كرت تايم كان يركوم استعجية تايم كاجا نن كات الشطي أسوق كأرك كات الشطي oo asti adigu asagoo og inaad ka cumaanaysid kursaday way u dabardaysaa maanta aanu nin had uula kursado I don't care for banan dhayn ka banan dhayn yel banan dhayn because aniga ilmahaygaas inaan kursadaan rabaa ilmahaygaasna haduuna dib kale ninku ugu hayna goor kale oo guursaday ilmahaygaas inay chance uu yimaado chance ku arko chance aba ugu noqdo aniga naftayda naag baanahay intaan nin kale ilmahayga dhex keen lahayo mid kasto kabiis uraya irdiiso istaagi lahayo kana kumaanan uga baqay waa daan rabo marta uu yimaado aan ka safri kara meesha rabo aan ka aadi kara dantayda fiirsanaya way aan dib ko dhon dusha kaliga isaga saaraya naku arurta asagaa ila dhalay haddaan ta masaaro bloq bloq leedahda warqada wejiga la iga tuuro asaguna halkaa waaba tashado naag ba aroosaya naagtiisi iska aado ilmaha keligee bay koro isaga raba teenager bay noqonayaana waa korayaan wax anaato waaniyay rabaan aabe romodel bay rabaan hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdho yihiin waaynad marka waayna ridaa uga soo xiraya bikaas anaa masayray ilmihii aabala aan ugama dhigayo كورس وده حناقصة كورس وده حمانسة لكن رياضتك وين أنا كفكرت أبا هذا لقى يا أبا إنه لبستي هو يدا صد أن ولا الكاس صد حقبه إن عاد نكاغو الإركا أبود of course unfortunate or fortunate كبر صومالي يدبط كبر مسلم داتا كور كدين تس لكور كورس دين تسلام كبر نيسي مركانو بين تس كدين وأنا أسكت ينوري قيالك أنا أسكت عن نكان نوم مطلع قبل دشرا دشوب أنا قت بوبكسوتي هدو أنا كان أيقظ تبو أما هناك لا قرصة مركو بدك لك سوء سجوا أساس أضع صاي ما أنا يا مركز سوامير سنايا أنا هنا دم طيرة يا كوضنا يا شغلة يا دما شغلة يا دما كل اللي بدي مركز دلني رتاع أقل جاي جو كلي ويا أرق نمضى جو كلي ملهي لكن هذا شغلة جو كليته دعرت وحبا كامل دبيس والله إلا كين قبل أنا جاي لالي أقو ما مو ينادي جاي لالي أقو وحرك أيه يو ينوم الصير كم بده حساب ربناي واي أنا ساسا مفيريا محاو ولا طعم وقت كان استمنا محاو طعم غير كان يا أولاد وحما يجا قادت وحبا يجا ما قاد حتى الله أجا دو قات لعك شلون طبعا ما تنوا طبعا يا محي معنا لا أنا أقو وحرب وكاجر أنا قبر بانها قرب بانو بانها وكاه إلهي سبحانه وتعالى أولاد بان ربي إلى يوحان وهن إلهي وإيجا كاسي عرفات والله إيجا كانك هذا الرد كبحه أنا لما هي قوان لما هذا كرس هذا الرد كبحه أنا لما هي قوان بان كرس عرور طيرا كرس مو بد كيجي بان أستأم مو بد كيجي قات أصعب بحي أما قرو كيجي أنا وش يبي قات نو قبل لكن وحجر أفريقيا جو أو marka la la kursado gurigooda ay degan yihiin laga saar oo la furo gabadhay ku dhacday gaaris gabadhii ay ku dhacday baan karnaya intuu naag la kursado Nairobi ku aroosay ayay gurigii lagu kursado lagu aroosay wiilka ku dhashay ayuu ayadii wiilka ayadana furay wiilki yaraana naagtii kale oo wiil ku dhashay Nairobi na uu keenay gurigii ku soo aroos nafsigu ku qaaday isagana naagtay
weligeed cunuga dambe uma dhal. Kii basay dhashay, gabadhii kalena nin kale guursato, ilma u dhashay meel bay degan tahay, wiilkeedana waa haysata. Ilaahay waa xaq soore, ilmahaaga nafsa lagama galo. Mid kalaa jira asagana saasoo kaleeta. Wadamo beelo badan oo Afrika waxaa jira, ama Soomaaliya, ninku gabadha hadduu lala guursado, naagtii shalay lasoo guursaday gabadha gurigii ay deganayd oo reer kulaha looga saaray, waa iyadii iyo ilmaheedii bannaanka la dhigay. Unfortunate, oo nin waxaa jira aan fiirinayn awlaadiisa, aan fiirinayn nafsiga, aan fiirinayn Ilaahay ee dulmiyaya gabadha markuu isagiyo la guursaday, haddana gurigii ay deganayd ka saaray. Waanigi maalin halkaa bari halkaa ka hadlayay mid gabar guri ay lahayd oo iyagu wada gateen intay isqabeen intuu gurigii ka saaray, haddana ka saaray maxay ahayd tooy, haddana alaabtii markay rabtay gurigii inayga guurtay yiri alaabtina alaabtana ka tag, alaabta ma qaadan kartiday kusoo kala fereysay, gurigiina kama guuray, tiri alaabteedana haysato meelaha ka qalqaylin jiray. Waaniga hadda koridii la soo daayay sanad iyo wax ka hor. Marka ragga waxaa jiro qaar xun oo si xun dumarka ula dhaqma, oo gabadha guriga markuu naag guursado gabadhii horeya caruurteeda guriga ka saaray, oo gabadhii furay oo doqonan aqligiisu kalaaran oo wuxuu tabcoo dhan inuu dhulka u jaro daadiyo qashinka ku dara rabo. Ilaahay uu kaasoo kale waxaa noogu darnaana nagu aadin. Markaad masaartana dadku way kaasii waalayaan. Gabdho markay masaersan tahay dadka in badani runta uma sheegayso, in badani waaye arag maa naya wuu kula guursaday, iska fur faraqa ku dheg, naagta xunta ah uu kaa raacay, naagta xunta ah way sarxatay naagta. Waxaan marka idinkula dardaarmaya gabar kastaay nikaaha iyagi nimcada aadaysato hoosu fiir, iskuna day sometimes maslaxadaada maqaar eebaa loogu seexdaa. Sometimes waa inaad sida galabada gabdhoodee tigmiyaradii maseertay ee isbitaalka loo dhigay, gabadha weyn baa degan oo caqli badan, waa inaad fikirto ood xisaabtanto, especially markay ilmaha guryaryihiin dambaad leedahay. Ninkaad u leedahay haldan adiga aad leedahay kuu filinaya 12 u leeyahay loo fuliya, dantaadaa la fiirsadaa. Kuma gaarin saad u leedo sanad soo wareeg, 2 soo wareeg, 3 soo wareeg, 10 soo wareeg, maalinta dambe caruurtaadu inta wax kuu bartaan oo aabihii hooyo kugu koraan iyo iskuulku jaamacad ku dhiganayaan ayagaa kugu filnaanaya, markaas ciil waxaad qabtay oo dhan iyagaa kaa mayraya. Dumarow, caruurtiina samarkaad u samirtaan, ilmiheenna u samir, Ilaahay macbuud baan ku dhaartay, iyagaa idinka mayraya. Maalin baad gaaraysaan sidii maama Soomaali, dhaqaalo meelu ka yimid aanad garanaynin akoontigaaga iska buuxsan. Maalin waxaad arkaysaan sharaf iyo sumcad aad yeelato, ilmuhu markay ku yaryariyeen waqtiyaad ku labisato iyo waqtiyaad ku xarragooto meelis. Laakiin markay kuu kala koraan, anigoo weli 4 ii yar yartahay oo hadda korinaya, reliefka iyo wanaag kuwi waaweynay baa ii shaqeeyay. Maanta dhaqaalo kama fakaro, kaas alxamdulillah kuwi waaweynayo dhan baa shaqeeya, oo maanta garab baan hela oo garab taagan oonan ka warwareynin wixii jeebkooda ku jira. Ma garad adduunkana wax ka sharaf badan oo ka wanaagsan ood kaga kalsoon tahay ma jirto. Waxaa yaryarad imika haysateen, marka inta idiin koraan Alle idiin koriyo, ay Ilaahay ilmo caafimaad qaba idinka dhigo, idin shaqeeya, sameys maasha Allah, sameys. Marka boodbood iyo masayr iyo hadba meel aad digaagad ilma ku fadhidaata, markay ilmahaagu yaryaryihiin digaagad ilma ku fadhidaata, ilmahaaga dantooda aqoonsayaan lagaa waali. Dumarka qaar badan baa isla gooyo iska waala, oo midba midda kale waxay rabtaa iyadoo baaba'day inay aragtay god ku rito maya. Dad badan ha wacwicin marka xaalad saasoo kale kugu soo korodho. Dad godkaa ridaya lama waco, dadka degan baa la waca, dadka miyirka qabaa la waca, dadka Ilaahay u dhow baa la waca, dadka caqliga u saaxiibka oon maanta iyo maanta naag laysla guursaday aan ka fakarin fuuturka mustaqbalka 10 sano 20 sano soo socda, caruurta siday noqonaysaa, iyo ficil haddaad maanta wax burburiso
maxaad burbur ilmahaagii iyo fuuturkaagii iyo reerkaagii baad burburinaysaa, xaal ma noqonayso. Wuxuu isagu sameeyey waxaad adigu samaysaa kasii darnaanay. Aqligaaga choice badan gabdhow dhimiin inta yaryarihiin choice aada u fara badan male, ninaba nafta lagugu soo dhigtood nafta u baqda mooyaane samirka, samirka cuskada waad ku gaaraysid guusha aad si aada u gaarto halka aada rabto. Markaad samarayso ilmuhu ku yaryarihiin, uma samaraysid ninka, uma danaynaysid, adaa danaysanaysid ilmahaaga yarar baad ku korsanaysaa. Oodu danaysan ciil adoo intaa kaa go-antay ayaad ilmaha dantooda fiirinaysa halka ay ku jirto. Ilmaha biil inuu siiya maahane, aabbanimo iyo wehel iyo superfish ayaana ilmuhu aabahoodu ka baran. Aabuhu waa qayb noloshooda ka mid a. Ilmaha soomaalidu ilmaha xayawaanka oo kale ma ahan ina ibarna seeftigiina iyo nabadgelyadiinoo balwada iyo balaayo ay meesha soo gashood nabadgelyadiina uga baqdaan iyo caruurta ama isagu dhaqan xunyo balwadaleeyo caytamayo dagaalamayo ilmihii aan dhaqan xumo kaa baraya ma ogiyo ilmihii kaa laynaya. Wax fudfudud ilmaha iyo reerkaaga iyo naag baa laisla guursaday reerkaaga ha u burburin. Qayr aado fara badan ayuun baa kuu rajeynaya hanti waxaad leedahin oo dhan hadduu naagta siiyo oo ilmahaagu kuu koraanay wax kuu bartaan. Adaa faa-iid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.